madaxweyne ku-xigeenka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Cabdi Daahir Kuure Karoore, taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhici Sow iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiranba loogu soo dhaweeyey deegaanka Qoryaale oo hoos yimaada degmada Jallaqse. madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana si weynba loogu soo dhaweeyey deegaanka Qoryaale, iyadoona dadka deegaankaasi ay si diiran ay u soo dhaweeyeen una ruuxeen caleemo qoyan. ugu horreynta ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha, dhallinyarada, iyo odayaasha dhaqanka. waxaana maanta qiraynaa inaan madax laynaa ee madaxdii fagaaraha yimideen aadaan ugu faraxsannahay. cadow guri waa jabayaa, hadduu idin maqlo Qoryaale yimideenaa maanta lagu shiray meeshan ku soconno oo mataqaanaa gobolka Hiiraan ah ee cadowgu qayb ka mid a ay haystaan, hadday maqlaan Yuusuf Axmed Hagar madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo ninkaliya wasiirka arrimaha gudaha Qoryaale maqlay inayba sii tegi doonaan u malaynaa. dadkan meesha joogaahu waxaan u malaynaa waxay u diyaarsan yihiin siday qaybta Hirshabeelle oo dhiman ay u dhammaystiri lahaayeen. nimankii shabaab ah oo kuwaasaa dhabarkooda loo wada muuqda inay soo wada qabtaan ay diyaar u yihiin. haddaan odayaal nahayna waxaan diyaar u nahay inaan hor kacno meeshay joogaan ugu tagno. wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose Cabdi Daahir Kuure Karoore ayaana uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen reer Jallaqse iyo reer Qoryaale. waxaan bogaadinaa Qoryaale 2010-kii ay ugu dambeysay, haddaan idinla kaftamo iyadoo nin oday Cabdulmacaash leh uu joogo lagana cabsana anigu ay mid maantaas dadka hadda ilaahay waa hadaan sheegay xilligaas sabab ma ahayd laylaha maleyn Cabdulmacaash aanan adeeg dadka aan wadna aan keenay meel meelahaan uu deganaa gurigan sarta kuma aalin. waa dareemi kartiin hadda nin oo wax ka shaqaynaayo oo haddana shabaab u yimiday shabaabkaasna kulli waa gara kartiin xilliga meesha joogay xaaladdii sii adeed 2010-kii. maanta Qoryaale xure oo gudoomiye Nuur Dheere mar isla hadlaynay 2 bilood ka hor odayaasha qaar uu ka celinaya buuqde odayaasha ayna soo dhaweynaan maxaa isla dilimayo. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana sheegay inay bilaaban doonaan howlgallada dhanka qoraxsin ee looga sifeynayo cadowga qawaarijta argagixisada Al-Shabaab. aaggaas oo wal marka adinka waa ku jirtiin aaggan ma haddaa iyo meesha inta ka dhexaydo dagaalka dhowrka jeer ku gasheen adinkii nimankan ee adriska tihiin guulahana aad ka gaarteen iyo kaas ka socda meesha la yidhaah Al-Kawsar waa hal fiis oo lagu sifeynaa bariga labadan gobol, bariga labadan gobol lagu sifeynaa bariga labadan gobol. marka haddii la sifeeyo Faisal Xuuri aniga ma rabin uu yiri in qoraxteen iyadoo la horeeyo inay midida ka hadlo walaasi qof xoreyn kara ma jira in laisku tagay rabta qoraxteen qorshaha ka yaal in xoogaa aan jifo aan nahay in xoogaa isku keensano aan dhahno aan gudubno maya qoraxteen qorshaha ka yaal. qorshahaasaana lagu howlgala qorshe balcad iyo beledweyne shaqada laga soo wada bilaabaa buulaburti iyo Jallaqse laga bilaabaa ayay leedahay Jallaqse. kulanka kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmadaha Jallaqse, halkaasi oo dadka degan Jallaqse ay si diiran uba ugu soo dhaweeyeen ayagoona socod ku maray magaalada ilaa iyo dhanka qoraxsina. Kiri Cali Raage, warbaahinta qaranka degmada Jallaqse.